بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. الحمد لله والله ريال ما أنت واحد سيدنا مقال وقرينين ليراهو هيرلي كسنجر نيكا هيرلي كسنجر ليراهو وحو كميديا هاي ددك قرشي نظام كعالمي جديد كي طاغوتيا ونظام شيطان عابدة وعالم كالغو حكوميو dadkii waxaa qorsheeyey iyuu ka mid yahay herni kasija ninkaas haddaba berigaa nidaamka la qorsheynayay waa ninkii iri war nidaamkan aan qorsheynano waxaa ka hortagi karaa un diinta islaamka iyo ummadda muslimiinta markaas wuxuu yidhi waa inaan xaalkii islaamka iyo xaalkii muslimiinta waa inaan diraasayno oon eegno xalkuu khatarku nooga soo gali karaa halkeey wax naga heli karaa markaa sidii baa dhacday walaalayaal ninkii xaalkii ummadda muslimiinta iyuu diraaseeyey wuxuu markaa iri xaalkii ummadda markuu diraaseeyey kadib waa ninkii iri xaalkii ummadda islaamka markaan diraaseeyey waxaa nooga soo baxday 5 qaybood oo khatar nagu noqon kara ama 5 kooxood oo nidaamkeenan caalamiga ee jadiidkan qorsheynano khatar ku noqon kara marka wuxuu yiri han ku bilaabo qaybta u horeysa waa qaybta waliba buu yiri khatarkeegu uu nagu yar yahay khatar sidaa nagu ma aha qaybtaas wuxuu yidhi waa qayb islaamkii ka qaadatay jaanib alcaqadi waa qayb waa koox waa jamaacad islaamkii un ka qaadatay caqiidadda tawxiidka ilaahay iyo caqiidadda islaamka dadka barta jamaacaddaasi wuxuu yidhi waa jamaacadka noogu khatar yar khatarkeegu sidaa nooguma weyno waayo markaasi jamaacadka uu sheegaya walaalayaal waa salafiinta qaybta caqiidadda islaamka ka qaatay qaybta caqiidadda islaamka ummaddii baraya توحيدك يا صفاتك إلهي يا أسماء إلهي قيب تابيري خطر وين نقوم هيان بل وان كفا يدي سنكر نابيري كيسنجر سلفيين كان موجودة حال كو قبل مركان دراسيني يقا وحان عرقني إني نود دانين كرام بانك فإذا ما نوجد تتكس وحين نوجد دانين كرام وادد أمدي قوقونية أو كلا سارساري مسلمين تي إيه قوقونية أنا وقيبين هين وكلا ساري مركاسو إري إن كستو مسلم كو هدو عقيدة دي سنقو بارتو خطر نقول لها لكن مركان عرقني جماعة قيبت عقيدة دتك برسا إني تهي جماعة أمد دين إنما إذا بقوقونس أنا قدام بانو جرت أمدو إني سيدا أقوقود حالك يكون مدوي لهذا أمدو إني سيدا أقوقويان إيه كلا سارساران يا دم بانو جرت بير كسنجر سلفيين توادرختي مدني مدي إلهي بالقبري لكن أمدي ما مدينيان يعني. أمد كستبا دت كستبا وحدك شيء كوا ضال كوا مبتدع كوا أهل النار كوا كسنجر وحي دم بانو جرت أمدو إني سيدا أقوقود halkay kamid oo ilahay haday sida ugu goonayaan annaga dan baan ugu jirta ya waad aragteen salafiinta ummadii ugu khayr badneed ay tahay ummadii maxamed waxay ka dhigeen ummadda ugu xun bal waxay ismoodaan inay iyagu yihiin kooxda maalinta qiyaano badbaadis alfi'ati naaji'a ayaan anagu nahay kulay dadka kale oo dhan ima waa mubtadiciin ima waa daalliin ima waa ahlan naar soo ma garan gaal ma caayaan iskama celiyaan iskama qabtaan gaal ma cambaareeyaan ummadii maxamed un baa lagu saliiday kooxdaas ummadii maxamed bay caayaan علماء عايان إيه إياك كي واحد كديك تمو يعني دتك كلام دن واحد يكوش إياه مركا إياك واحد يسوق قاتين إليهن كوي بدباري وما دك كلام دن وعيهن كوي ضالين تهاي هلاقني لكن سنجروه كله أنا قدام بنوجد تبكو وأكوه يا رئيس قبضتي دتك عقيدة دبرس لكن أمتي كلا جوجوني سدام بنوجد كواحد دلابات بيرا جماعة دلابات وجماعات كقاعدة إسلام كجانب الأخلاقي أخلاق دفيع عنيو دقن كفي عنيو ولا تنمد إسلام كيو اسمه إماشة إيو وجماعات كقاطي دقن كفي عن أخلاق دفي عن ما كان وحوج إذا كسينجر وجماعات كلا يراه صوفيين تا إيو جماعات كلا يراه أصحاب الخروج وحوري كوانا خطر وين نقول لهاين هدي سيدا كوا داني كوباتان يوادد دتك جعلوا مسلمين تسود ويني يا أو دقن إسلامي ديون حريص إسلامي أمدي كسود ويني لكن كواسي ما كان يجنا حال كوجا دراسيني إيو يركي سينجر waxaan aragnay iyaguna inay noo faa'iideyn karaan faa'iido noogu jirta jamaacadkan khuruujka iyo suufiin annaga ba faa'iido noogu jirta marka khatarkooga iyaguna sidaa nooguma weyno markaasuu yidhi faa'iidada iyaga noogu jirana waxa weeye iyagu buu yidhi jamaacadkan akhlaaqda fiican islaamka ka qaatay waa jamaacad dadkii dariiqa ka ururinaya oo maqsin ku xereynaya dadkii dariiqyada intay ka soo ururiyaan iyo meel ku xereeyaan masjiid unbay ku xereeyaan siyaasadda ummadda ma dhex galaan horumar adduun ma dhex galaan xaalka ummadda iyo burburka ummadda kama haldaan eeg hadda iyagu waa koox nabad u socda dadkiina ururinaya oo maqsin nagaga xireynaya marka maadaama ay dadkii naga xireynayaan annaga dan baa nagu jirta ummadiina hor joogsan laheed
ee nala baritami lahayd ama iska keen celin lahayd ama jihaad noogu bixi lahayd hadday qaadayaan ee maqsin noogu xereynayaan annaga dan baa noogu jirta biir kisinja waad aragteen asxaab kurushka ya intay ummaddii booqdaan ee ziyaartaan akhlaaq fiican bay leeyihin asxaab khuruujku kuma ceebeynayo ceebtaada kama hadlayo xataa sakhraanka sakhraansan way soo dhaweeyaan asxaab khuruujku dhaqankii islaamkii runta iyo akhlaaqdii ficneede saalixiinta ayay leeyihiin laakiin waxay ku daciifeen ama ay ku xumaadeen waa maxay adduun iyo siyaasad iyo xaalkii ummadda inaan laga haldin eeg hadda 4 bilood raac 4 sanadood raac 40 cisho raac waxaa lagu baray un 6 sifaat xataa tawxiidka macnihiisii ma saxaan soo maad gar ummad la xireenayo waxba loo dhigin ummad adduunyada laga xireenayo halkay gaari meel ma gaariso kisinjar wuxuu ku leeyahay hadday dadkii naga qaareen xireenayaan dan baa noogu jirta dadkii jihaad noogu bixi lahaa oo noo fakiri lahaa oo nala baratami lahaa hadday naga xireenayaan socod nabadeedun haddii lagu jiro annaga faa'iida noogu jirta maad maqasheen weli asxaab khuruuj oo jihaad fii sabiilillah dagaal galay iyagu jihaadka fii sabiilillah halkooga dagaal maaha qitaal maaha bari haddii la yaraho wal gaalada laayo jihaadka u baxa haddii la yaraho khuruujkuba baxay isagu aayad kastoo fii sabiilillah ka hadasha wuxuu moodaa un socod kaala soconayo o la dhoofayo oo dadka si tasfaadkaa loogu yeerayo eeg hadda jihaad iyo silaax la qaatayo waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati lkhayr ku ilaahay iri gaalada isku diyaariya wixii xoogaad haysiin diyaarsada waxaad cadowga ku jabinaysaan sii diyaarsada halkuu ilahay ka leeyahay iyagu fii sabiilillah aayad kastoo fii sabiilillah sheegta halkooga waa socod waa khuruuj fii sabiilillah 40 baxdaya 4 bilood baxdaya afnaa cumra abuuk baxdaya waa socodun fii sabiilillah bu jihaad kuma jiraan ummaddaasi xaalkooga kama haldaan siyaasad ma dhex galaan waa ummad socoto kisinjar wuxuu ku leeyahy waa way noo faa'ideynayaan ummaddii siyaasadda noo fadhiisan lahayd barlamaanada noo fadhiisan lahayd jihaad nagu kici lahayd noo fakiri lahayd isku iman lahayd intaa dariiqyada laga guro meel baa lagu xereynaya faa'idaa noogu jirta waa kooxdii labaad marka iyagana khatar sidaa nagu maahay ha ka baqanin kooxda saddexaad uu sheegay waayo wuxuu yidhi waa kooxda islaamka ka qaadatay un aljaanib athaqaafi isagu koox buu arkay kuwan madbacadda daabicaya kutubta islaamka iyo taarikhda islaamka iyo qur'aanka madbaceynaya caalamka islaamka ku faafinaya kuwaas buu yidhi khatar bay nagu noqon kari lahay haddayse ummaddan wax aqrin lahayd laakiin waxaanu aragnay ummaddan ummad wax aqrida maaha ummaddan inta yaree wax ka aqridana inta u badan ma fahmaan carabi inta yaree fahamtana surcaana mayna sun dhaqsay wixii u dhawaan marka kuwaasi khatar baa nagu maaha weligoodba madbacadaha iyo kutubta ha faafiyaan sida kale ummaddan buu yidhi ummad wax aqrida maxaa laga baqay weligoodba ha faafiyaan laakiin ummaddan hadday wax aqrin lahayd taariikhdoodii iyo iimaankoodii iyay dib noogu nooleyn lahayn khatar bay nagu noqon lahayd laakiin wuxuu yidhi markaan xaalka ummadda diraasina ummaddan ummad wax aqrida maaha eegad masiibaan haysata masiib يا أخي أنا وحنا هاي أمتي محمد أمته إلهي وحي جي هو الرئي وكير اقرأ أقري وحي جه الرئي النبي عليه الصلاة والسلام إلهي كل داعي وامحي وإقرأ باسم ربك الذي خلق أقري ويان ما هي عبادة سوق قرت أقري وأحبره العلم قبل العمل قرت علمي بالله أمتنا وحبة العلم وحبة أقري سنين تاريخ دي وحبة كجرنين أمتنا نورما أمتنا نورما اقرأ باسم ربك أمتي لغير ويان أنا وحنا هاي أمتي عالم كاس وحبرتيان هاي تاريخ دي ما أقري سنة إسلام كين وحكم الشيء عربي حتى إلهي كل داعي القرآن ما بفهمن ما كاينان وحبرنا وحرسنا ويا كيسين جروي كله يدك مطبع لها كدالان ولي قد بكتبتها حفافيان تاريخ ده حفافيان كتبتها حديث ولي قد حفافيان قرآن ولي قد بحفافيان أمة الأمة وحقري دمها محمد كاسي لو قبضي خطر كي وكوانا ونقول يري هيدي واحد أفراد هذا واي اللي نشمبوش يا جسم واحد أفراد وحري وواحد إسلام كقالة الجانب الجهادي قتال وأكون جهاد لا جهاد أوبحد سيدا داعشي وشبابي وحري كواسي خطر بين نقول لها هاي خطر يعني نقول هاي كويس والجهاد كقيت الجهاد كإسلام كقاطع براوبة أنا خطر بين نقول هاي لكن حال كوجا ما كان دراسيني وحنا رجعنا إنه يهين ضد وحي سدح سنوات أود بيسيين سدح مرير كبر برينية ده هذول يسكت لي مرة يرون أحمر لا بقف يي سدح مرير وحي سدح دي سنوات دي سين كبر برينية ويسكت جيسانيان ويسدليان مسلمين تنويدلي ما كان قدام بانو وجد تبير كيسنجا كل هذا مسلمين تنقى قابين ينحسوق أيام قرقرحين يندم بوين بانو وجد فايدوي وأكون جهاد كشيء ما دركت ما نقاش ولي شبابكو مeel gaala qarxi soo galanta kuriida wali ma naqash muslimun baladilaya dadku kana la qarxinaya ummad suuqi ilaahi u shaqaysanaya arzaaqdi xalaasha doondoonanaysa iya la qarxinaya waa muslim waxa leenaya isin jaru ku leeyahay muslimkay banaga gaabinayna anaga danbaan ugu jirta marka waxa laga baqaya iska daaya waligood ba hay ururiyaan waligood ba xoogan hay isku teenaan waxay 3 sanadood ururinayeen 3 daqiiqadood iyo ku burburinayaan laba qof wax isku diido iyaga markaas isku jeesanaya isdilaya ummadina naga dilaya ummad islaamkana dilaya danbaan ugu jirta laakiin biiri kooxda shanaad waa kooxda noogu khatarsan kooxda khatar nagu ah oo nidaamkeeni ka hortagi kara waa kooxdan shanaad waayo kuwaas waa kooxda islaamku siduu u dhan yahay qaatay eega qayb kama qaadan islaamki qaybtii caqiidada ama qaybtii akhlaaqda ama qaybtii madbacadda iyo kutubta iyo taariikhda la aqrinayo kama qaadan iyo qaybtii jihaad inamaa siduu u dhan yahay islaamku qalbiga ku haya waa kow tan labaad buu meel kastana annaga baritan baynu ku jiraan way nala baritanayaan meeshan wax ku dhigna way nala dhigtaan askarta way nagu jiraan
meeshaan joogno waynugu dhex jiraa dhakhtarka waynugu dhex jiraa eeg hadda haddana kuwaasi ma soo saari karano waayo waxaan afka ka sheegno waynugu raacaan maya ma idhaahaan haddaan idhaahno dimuqraatiyadda nooleeya waxay odhanayaan waan igu raacsannahay dimuqraatiyadda laakiin sidaan annagu doonayno inaan iyaga ugu shubno maaha waxay ku qaadanayaan inamaa waxay u jeesanayaan waxay ku noqonayaan marjacoogii islaamka dimuqraatiyaddii islaamka ayay qaadanayaan haddana afka waynugu raacsan yihiin dad mayana odhanaya maaha haddii la yidhaho xuquuqdii haweenka xuquuqa nisa waxay odhanayaan waa run haweenku xuquuq bay leeyihiin mayana ma odhanayaan laakiin sidaan annagu doonayno inaan iyaga ugu shubno ma qaadanayaan inamaa waxay ku soo noqonayaan suurati nisa kitaabka rabbigo raggaasaa ragga markaa kisinjar wuxuu ku leeyahy dadkan ugu khatarsan waa dadkaas dad la garan karo maaha kow dadna meel isku xidhay maaha laba dad qayb un islaamkii ka qaatayna maaha islaamku siduu yahay way diraaseeyeen oo qalbigay ku hayaan waa dad islaamkooga yaqiinsaday waa dad buuxa dad waxaan ku shubi karana maaha haddii cilmi la yidhaho waynala beretan baynu ugu jiraa eeg hadda kuwaas haddaba noogu khatarsan kuwaas naga ilaaliya sidaasuu kisinjar yidhi kisinjar markaa wuxuu yidhi kuwaasaa haddaba mustaqbal adag yeelan kara shicib islaana iyo dowlad islaama kuwaasaa dhisi kara mustaqbal adagoo la jabin karinna kuwaasaa dhisi kara iyuu yidhi kisinjar kuwaasaa noogu khatarsan eeg hadda gaalada waa inaan lala beretamo waxay baranayaan waa inuu muslimku ka barto uu ummaddiisii ku anfaco sidaasaa loo baahan yahay diintiis waa inuu barto muslimku qayb un lagama qaato islaamka alyawma akmaltu lakum diinakum birilahi diinta buuxda waa inaan la qaato qayb inaan laga qaadan islaamka diinta buuxda waa inuu muslimku barto uu ku qanco islaamkiisi sidaynan gaaladu dhakada kaga ciyaarin hay muslim buuxoo garanaya ummadda siduu ilaahay ugu yeeri laha ayaa loo baahan yahay muslim jaamacadaha waaweyn ee gaaladu wax ka dhigato la joogo dhigta oo ummaddiisi iyo diintiisa ku anfaca ayaa loo baahan yahay muslim daroona noo sameeya ayaa loo baahan yahay looma baahno shabaab tiktokyada ka soo baxbaxa looma baahno waxaa loo baahan yahay shabaab adduuniya aakhira buuxiya oo islaamkiisa ku buuxiya taasaa loo baahan yahay gaaladu markaa waxay ka baqaan dadkan buuxa eeg hadda meel kastana garanaya siday iskaga difaaci lahayeen gaalada waa inaad baratid sidaad diintaada u difaci lahed ya akhi waa inaad baratid sidaad gaalada u jabin lahed waxaana cilmi baa lagaaga baahan yahay ummad jaahila wax ma tarto ummad jaahila oo waxba soo saaran karin wax ma tarto waa ummad dulaysa annaga ilaa bariiskii maanta gaalaa cunahan haysa oo na siisa bariiskii maxaan usoo saaran kari weyne bariiskii maxaan u baran weynay cilma abiicada maxaan u baran weynay cilma alfadaagi wax kasta waa inuu muslimku barto waa inaan la isqayqaybiyo muslim keliyaata waxaayoo dhan ma baran karo laakiin muslimku hadafkiisu waa inuu yeesho siduu islaamkiisa ummaddiisa u anfici laha uu gaalka iska jabin laha waa ka wax kasta waa inaa gaalada laga barto oo lala beretamo gaalada muslim wax soo saaraa loo baahan yahay marka walaalayaal xaalka ummaddeeni khatarkay ku jirta xaalka ummaddu khatarkay ku jirta marka shabaabka muslimka waxaan ugu yeeraya yaa shabaab almuslimiin waktigiina ha baabiinina wax barta annagu uma baahni dad caqiidadda noo dhigayo ilaahay naga fogeynayo ummaddeena googoonaya uma baahni dad noo imanayo meel nagu xereenay oo waxba noo dhigin uma baahni annagu waxaan u baahannahay cilmigii adduunka iyo aakhiradaba inaan dhiganno uma baahni madbacdo iyo kutub la badiyo ay siigadu meel ku disho uma baahni waxaan u baahannahay inaan kutubta aqrisanno taariikhdeena islaamkaa baranno islaamkiina inaan yaqiinsanno ayaa loo baahan looma baahno mid jihaad sheeganaya oo muslimiinteena leenaya waxaa loo baahan yahay mujaahid ka jihaadaya ka difaacaya ummaddiisa iyo islaamkiisa cadowgeenu waa gaal annaga muslim maaha gaalka maxaan iskaga celinaa maxaan u diyaarinaa waxaayoo dhan cilmiga aqoon bay nooga baahan tahay socsocod iyo sheeko iyo meel fadhiiso iyo tiktok ka bax maaha waxay nooga baahan tahay waxaan u baahannahay dad noo soo saaro waxaan ku noolaano khayraadka dhulkeeni islaamka waxaan u baahannahay dad ummadda islaamka wax u tar oo cilmi iyo camalba wax ku tar yaa loo baahan yahay looma baahno dad isqaaqaawiya oo bilaa damiir oo bilaa akhlaaq muslim akhlaaq fiican leh caqiidad saxiixa leh qiraa'adda badnaysta wax aqriya taariikhdiisii barta jihaadkana isku diyaariya muraabit noqda ayaa loo baahan yahay cilmigii gaalada iyo cilmigii diintana dhigta ayaa loo baahan yahay wax soo saar ayaan u baahannahay wax soo saar ayaan u baahannahay akhwaan markaa shabaabku waa inuu dadaalo inuu seexdo maa shabaabku maxaad qaban kartaa islaamkaaga maxaad ku anfici kartaa ummaddaadii maxaad u tari kartaa waa inaad isweydiisa waa inaan ka baxnaa riwaayadahan kale islaamkeenu gaaladu way noo fakireen imka ninkan siduu islaamkeena iyo muslimiinta xaalkooga u diraasaya u fiirso annaguna ma garano gaaladu waxay yihiin bal gaaladan ammaanaan idhahna xuquuqda iyo bani aadamka iyo iyagaa karaamayaan idhahna annagaa isdullaynay war gaalku waa cadow gaalku hadduu wax ku siiyo waa cadow hadduu wax kaa doonayana waa cadow halkan gaaladii iska ilaalin lahayn oon ummaddeena mideen lahayn oon dee cilmi iyo meel ku gaari lahayn iyaan annagu ku dhimanay juhul marka nas'al allah alcaziim rabb alcarsh alcaziim an yuslixa xaalana wa an yajmaca shamlana intaasaan walaalayaal ku joojinaya wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu